filanka nafti hore oo dabcan lagu jilay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaad nooga sheekaysaa filanka nafti hore muxuu yahay? Nafti hore sida magaca kaaga muuqato waxa waaye filan xasaasi ah. Filmka nafti hore wuxuu ku saabsan yahay oo aan uga hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay la soo daristo duruufo xagga nolosha ah, gaar ahaan dhalinyarada kalluumaysatada. Dhalinyarada kalluumaysatada inta badan waxaa jira dhalinyaro kalluumaysiga ma ogi aan xirfad kale lahayn. Markii xirfadii kalluumaysatanimada uu ka soo xirmato, waa caqabad kala kulmo uu magaaladiina meel ka wajaha ama maaragtay nolol sida u raadiyo ama shaqo kale u raadiyo aysan lahayn. Nolol xaas iyo ilmo iyo ay ku xiriirto sida dadka caadigaana nolol laga rabo, caqabada ku soo aadi karto qofkaas pressureka fuulaayo iyo go'aamada qaldan uu qaadan karo inay dhibaato keeni karto dhibaato ay leedahay aan ka wacyigelinayn. Waa gartay filankan sida uu ku yimid? Filankan wuxuu ku imaaday, waxaa jirtay filimaan badanoo waxaa la jirtay Soomaalida laga sameeyey burcadbadeed, iyadoo burcadbadeed yacni la sawir xumeynayo oo inta badan waa fiirsata filimaanta beelaha caalamka ama dadka ajaanibta ay sameeyaan. Macnaha waxay aad loogu sawir xumeeyaa burcadbadeeda iyo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad qaab daran, inay wax saas oo kaleeta kadaalik. Marka anaga filimkan waxaan ku sameynay qofkan horta inta uusan burcadbadeed noqonin ama uusan fikirkaas isticmaalin, ka hor noloshiisa sidee ahayd, maxaa sababay inuu noqdo midda saxda la rabana in la ogaado, haddii halka in la gaaro la rabo, taas waay. Qofkan maxaa keenay inuu fikirkan qaato ama go'aankan qaato? Ka horteedsi qof wanaagsan muu ahay, qof xun muu ahay? In aan bulshada u tusno, caalamkan aan tusno, in qofkan fikirkan uu qaadanayo laftirkeeda, in ayaga laftirkeeda saameyn ay ku yeelan karaan, inuu qofkan fikirkan xun qaato oo burcadbadeed noqdo, in ayaga saameyn ay ku yeelan karaan ayaga laftirkooda. Ujeedka ugu muhiimsan anaga intaas oo ahay ma ahayn in maaragtay aan hadda burcadbadeed iyo waxyaabahaas aan ka hadalno, laakiin sawirkii xumaa ee horena laga gudbiyey inaan maaragtay dib u saxno oo aan dadkii iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada kaleeta caalamkaba inaan tusno burcadbadeedka noloshiisa hore inay jirto dad nolol wanaagsan ku jiray, nolol fiican ku jiray, oo aanan tuug ahayn, oo aan daroogiiste ahayn, balse duruuf keeni karto inuu meeshaan aado. Duruuftaasna laftirkeeda ay maaragtay bay-ada sabab u noqon karto, isla caalamka qaybiisa kala duwan dad ka mida oo dhaha maaragtay xeebaha ilaalinaynaayo kaleeto ama kalluumaysatada xad kasoo gudbo kale caalamka, inay laftirkooda sabab u yihiin in burcadbadeed uu abuurmo, sababteeda inay leeyihiin. Aan filimku xooggiisa ujeedkiisa aan kaga hadlay.